kadib isku soo laabadkii fadhigii xildhibaanada ajenduhuna ahaa doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug halkan waxaa mar kale ka bilowday doorashada guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad oo ay tartamayeen laba musharax oo kale ahaa saadiq sheekh yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada galmudug iyo xildhibaan cabdulaahi xirsi xagay oo isaguna u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug waxaana xilkaasi ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug cabdulaahi xirsi xagay kadib waxaa la galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay u tartamayeen laba musharax oo kale ahaa maxamed maalin sheekhul beled iyo faadumo fande oo ah gabadha keliya ee musharaxiinta ku jirtay kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug 47 cod ayay kaga guulaysatay musharax sheekhul beled oo la tartamayey isaguna waxaa helay 41 cod sidaasi waxaa sheegay guddigii qabanqaabada doorashada ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad cabdulaahi xirsi xagay iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad faadumo fande oo la hadlay xildhibaanada dhammaantood waxay u mahad celiyeen xildhibaanadii doortay iyo kuwa aan dooranay culimada duqowda dadka reer galmudug ee nagu aaminay xilkan iyagana waa u mahad celinayaan waxaan kale u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaad ku hilleedeen xaquuqdiina galmudug waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda cabdulaahi farmaajo maxamed cabdulaahi farmaajo igana laad waddankaa ka imid saar ninkaa la isticmaalaa raali ahaa waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan ku soo laablaabtay anaan hubo birihiis inuu heli doono waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyey inaan halkan soo gaaro waxaa si gooniya markaan xukuumadda ka hadlo ugu mahad celinayaa wasiirka ee arrintan quseysa wasiirka arrimaha gudaha oo haddana la jooga aad ayaad uga wadsan tahay iyo dhammaan inta la shaqaynaysa waxaan kaloo u mahad celinayaa amniga oo isaguna oo hadda aysan ahayn amniga isu socda waxaan kan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay anoon kala qaadaynin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin dadka reer galmudug ee dibadda joogayaan matalana waxaan leeyahay kursigii idinkaa iska leh dadka baadiyaha joogaana u qaaday xilkan inaad usoo shaqaysaan ayaan idinka rabaa haddii ilaahay yidhaahdo ugu dambeyntii guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug doctor gacal oo la hadlayay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku sugnaa howlka doorashada ayaa u mahad celiyay xildhibaanadii doortay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasal allahu calaa nabiyina maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalaam ajmaciin anoo ku hadlaaya guddoonka baarlamaanka labaad ee galmudug iyo maamulka galmudug waxaan mahad iyo hambalyo u dirayaa dowladda federaalka soomaaliya xukuumadda federaalka labada gole ee baarlamaanka federaalka odayaasha dhaqanka iyo hoggaamiyaasha dhaqanka ee galmudug dadka reer galmudug dadaalkii dheeraay oo muddada dheer soo socday ee lagu yagleelayay maamulka galmudug dib loogu yagleelayay mar labaad waa mahadsan tihiin intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka soomaaliyeed iyo kuwa galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda galmudug xoojiyaan waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka galmudug gacanna ka geysatay intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka galmudug waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aad na siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen sidoo kale waxaan u mahad celinayaa
قديقة دور شوينكا سيدي هفنيد وعداد وأي أوقبان قابيان أو يودياريان دور شادة قدونكا بارلمانكا قل مدوك آدي آدي أمهات سيهين وحان أمهات علينا يا صاحب كي كسميه قدوميها بارلمانكا مددي هوشان أدق أي سعوتي دادهين آي آدي آدي أمهات سيهاي كينان انت اسكدب بانتي مجرو وقت بلان او لغو ودا هادلو اما لغو قدبايو مناسبوين كلا ايان قادن دونا وحان جعلهاي مقع بارلمانكا يو مقع دولة قبلاتك قل مدقبا انان كسو دوينو داديه اوغو مهم سناي ماشان سو غارسيي maamulka galmudug inuu dib u dhismo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed mudane engineer Abdi Maxamed Sabriye inuu maantay noo soo xiro Abdul Qadir Maxamed Xasan dalka TV magaalada Dhuusamareeb xarunta doorashada